بسم الله الرحمن الرحيم وعنو واناكسان دعو وده ميل والبوة جو تدكسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة ديارما سردونك وحليا دانو كلاهات كدهو تدمر عدا شو قيبتان وحي نكو ايجي دونا معلومات يقهر هاند او كسابسان دولد فيلان او مالماها صوص عدا عدسيكي كما دنبايستا او دريسا ودامادا قاشان بورتا ناتو مرايكن كي انجريس كو بلنقاد اسمية دولد فيلان سيدي سويدان او كلا شايقين اني كدفاعي دونان ويرر كستاو كغي مادا روشكا معلومات ka ku saabsan qataraha cusub ee soo baxaya miyey dhici kartaa in Ruushka weerar uu ku qaado dalka Finland kadib ku biiritaanka gaashaanboorta NATO madaxweynaha dalka soo tagay Imaaraadka Carabta oo geeriyooday iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqeynayna ku soo dhawaa markale barnaamijka ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeeta lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay madaxweynaha dalka soo tagay Imaaraadka Carabta Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan ayaa geeriyooday sida ay daabacday wakaaladda wararka rasmiga ee dawladda soo tagay Imaaraadka Carabta oo waam loo soo gaabiyay maanta oo Jimca ah شيخ خليفة وحو أهدادة تضباطن يسد حسنة جركة مدى سنة دان وحال لشيقي إنو اللحر بينيي حانونا كلا دوان ويسو وجهي سيدا يكون دواغ ديمانتا مدحتو يدى الدولة دي سوطة إمارات كعربتا وزارة دار رماها مدحتو يدى إمارات كعربتا وحي شعب كإمارات كعربتا يدوني دي إسلام كوغا تعسيين إيسا غيري دي كتمد شيخ خليفة بن زايد النهيان أو غيريو دي مانتا أو جمعا سدح يطبان كمي سيدا سيالغوير قرال كاسو بحي وكالة دورارك الدولة دي سوطة إمارات كعربتا إيوام dowlada badan oo islaam ah ayaa tacsi u diray dowlada soo tagay Imaaraadka Carabta maadaama ninkan uu ahaa nin si weyn muddo badan u maamulaya gudaha dalka soo tagay Imaaraadka Carabta Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan ayaa sidoo kale ahaa amirka Imaarada Abu Dhabi oo ka mid ah todobaad imaaradood ee ka dhisan gudaha dalkaasi soo tagay Imaaraadka Carabta sida uu dhigay dastuurka Imaaraadka madaxweyne ku xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ayaa xukunka Imaaraadka Dubai si hayn doona inta xilka madaxtinimada muddo 30 maalmood gudahood ay kaga kulmayaan golaha federaalka ee gudahan ee dalka soo tagay Imaaraadka Carabta oo ka kooban madaxda 7 imaaradood si ay u soo doortaan madaxweyne cusub Khalifa bin Zayed waxa uu dhashay sanadkii 1948 waxaana xukunka Imaaraadka Abu Dhabi iyo tan madaxweynaha dalkaasi uu qabtay sanadkii 2004 waxaan xukunka Abu Dhabi kala wareegi doona ku xigeenkiisa ahna walaalkiisa isku aabaha yihiin Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan oo muddooyinkii ugu dambeeyay la rumaysnaa inuu si dadban Imaaraadka Carabta u maamulayay dawladda Islaamka ayaa tacsi waxay u direen dadka iyo sidoo kale masuuliyiinta Imaaraadka Carabta iyagoo kaga tacsiyay geerida ku timid madaxweynahooda falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa daawanaysa markaana aynu eegno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dawladda Finland ayaa shir jiray oo si wada jir ah u qabteen waxa ay ku dhawaaqeen in dalkooda uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu biiri doono wadamada gaashaanboorta NATO codsigaasina ay dalbanayaan isla markaana la soo gabagabeyn doono dhameystirka shuruucda iyo nidaamka qusaya arintan ee dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay soconayay waxaana mas'uuliyiinta dawladda Finland ay shaaci ka qaadeen maalmaha soo socda in arintan lagu soo gabagabeyn doono dowladda Finland waxay xuduud la wadaagtaa dowladda Ruushka taas oo dhererkeedu uu gaarayo 1300 km waana dowladda kaliya cabsida ugu weyn wajahaysa marka la eego dowladda Sweden oo dhankeeda sheegtay inay ku biiri doonto wadamada gaashaanboorta NATO Ruushka wuxuu dagaalka adag ugu qaaday dalka Ukraine waxay tahay ku biiritaanka NATO iyo barnaamijyo la doonayo in laga abaabulo gudaha dalka Ukraine si weerar lagu qaado dalka Ruushka madaxweynaha dowladda Finland Sauli Niinisto ayaa hadal hore u jeediyay waxa uu ku sheegay in go'aanka uu yahay mid si toos ah uga dhashay duulanka gardarrada ay ku tilmaameen ee Ruushka uu ku qaaday dalalka dariska la gaar ahaan dalka Ukraine taasi oo keentay in dalkiisa oo dhexdhexaadnimadii ilaashanayay xitaa gabi ahaanba uu ka gudbo isaga oo ilaashada xitaa dagaalkii qabooba go'aankaana uu u qaadanayo si ammaankiisa loo xaqiijiyo maadaama Finland xuduud dheer ay la wadaagto dowladda Ruushka Sweden ayaa sidoo kale la filayaa inay ku dhawaaqdo go'aankaasi lamida todobaadyada soo socda waxaana qubarada qaar ay qabaan in Ruushka uusan hadda ku dhicin in duulaan uu ku qaaday Sweden iyo Finland isagoo lugaha kula jira dagaalka adag ee uu la galay dowladda Ukraine sidaas oo ay tahayna waxa soo baxaya shakiye la xiriira dowladda Finland inay dagaal adag kala kulmi karayso dowladda Ruushka haddana jabaadihii istabajooga ay ka soo baxay dawladda Ruushka ayaa horseeday in labadani dawlado dib u dhac weyn oo ku yimaada qorshihii ay doonayeen inay kaga mid noqdaan wadamada gaashaanboorta NATO dhinaca kale uma badna in Ruushka uu talaabo military uu ka qaado dalka Finland maadaama Mareykanka iyo Britain ay iyagana ay ku dhawaaqeen inay damaanad qaadi doonaan amaanka dalkaasi kana ilaalinayaan gardarro kasta oo dibadda kaga timaada sidoo kalena hadii NATO uu ku biiro dagaalka wuxuu noqon doonaa mid aad u weyn laakiin Mareykanka iyo Britain waa kuwa Ukraine u ballan qaaday inay garab istaagi doonaan hadii wadamada gaashaanboorta NATO codsi ay u soo diraan si ay qayb kaga noqdaan inkastoo NATO Ukraine aysan ka mid ahayn haddana si toos ah Mareykanka iyo Britain ugama qayb qaadan karaan dagaalada Ukraine ka soconaya
horantii shalay fayanka madaxtooyada dawladda Ruushka Dmitry Peskov ayaa ka hadlay suuragalnimada in Sweden iyo Finland ay ku biiraan wadamada gaashaanboorta NATO tanina wuxuu ku tilmaamay inay tahay mowduuc si taxadar leh loo baahan yahay in labada dawladood ay u falanqeeyaan sidaas oo ay tahay ayaa hadana waxa la soo diinayaa miyey suuragalta ay Ruushka inuu weerar adag uu ku qaado dalkaasi Finland aynu eegno reer galbeedka iyo waxay ka qoreen Ruushka wuxuu sheegay inuu ku qasbanaan doono inuu qaado talaabooyin Argosia hadii dalka dariska la ah Finland uu ku biro wadamada gaashaanboorta NATO qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Ruushka ayaa lagu sheegay in qorshaha Finland uu si weyn u dhaawici doono xiriirka labada dal iyo waliba amaanka iyo xasiloonida waqooyiga qaarada Yurub goorsi hore ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Finland ayaa labadooda ku baaqay in dalkooda si degdeg ah u codsado ka mid noqoshada wadamada gaashaanboorta NATO shacabka Finland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn waxay u taageerayaan in dalkooda uu ka mid noqdo wadamada NATO kadib markii Ruushka uu ku duulay dalka dariska la ah ee Ukraine sidaas oo ay tahay Finland ayaa xuduud dheer la wadaagta xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Helsinki ayaa lagu wadaa in maalinta xadda soo socota si rasmi ah u shaaciso go'aanka ku biirista wadamada gaashaanboorta NATO kadib markii uu ka dooday baarlamaankeeda sidoo kalena ay taageereen siyaasiinta ugu miisaanka culays guud ahaan dalkaasi Sweden ayaa sidoo kale isla xadda waxa la filayaa inay soo saarto ama ay qaado talaabo noocaasi oo kale ah xogayaha guud ee gaashaanboorta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay inuu filayo hanaanka Sweden iyo Finland lagu siinayo xubinimada gaashaanboorta NATO inuu si degdeg ah u dhici doono qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Ruushka ayaa lagu sheegay in tani ay keeni doonto isbeddel weyn taas oo ku sameeyneysa siyaasadda arrimaha dibadda ee dawladda Ruushka wuxuu Ruushka ku qasbanaan doonaa inuu qaado talaabooyin argosi ah oo isugu jira military farsamo iyo qaabab kale si meesha looga saaro qatarta amni ee qaranka dalkeena ee ka dhasha go'aankaasi taasina waxay horseedi doontaa dagaal adag oo dhexmara NATO iyo sidoo kale dawladda Ruushka sababtoo ah hadii Finland mar loo ogolaado ku biiritaanka wadamada gaashaanboorta NATO Ruushkana dagaal uu isku diyaariyo waxay u muuqanaysaa mar walba in dhinaca kale ee laga digayo xaalku isku bedeli doono sida ay qabaan dadka siyaasada falanqeeya tanina waxay ka dhigan tahay labada dhinac inay dagaalami doonaan hase yeeshee xukuumadda fadhigeedu ee magaalada Moscow ma aanay faahfaahin talaabooyinka ay qaadi doonto hadii Finland ay ka noqoto wadamada gaashaanboorta NATO wax kasta waxa ay ku xiran yihiin qaabka uu noqdo isbalaarinta cusub ee NATO iyo inta ay gaarsiisan tahay cududda military ee ku soo dhawaanaysa xuduudaheena sidaasi waxa markii hore ee wariyasha u sheegay afayeenka madaxtooyada dawladda Ruushka Dmitry Peskov oo warbaahinta la hadlay wadamada gaashaanboorta NATO ayaa isbalaarin weyn sameeyay tan iyo sanadkii 1997 waxaana muuqanaysa in dawladda dhowr ah ay doonayaan inay ku soo biiraan wadamada gaashaanboorta NATO madaxweynaha dawladda Finland ayaa go'aankaasi qaatay madaxweyne Niinisto wuxuu ka jawaabay walaaca Ruushka kaga imaanaya ee ah in dhankooda weerar adag ay kala kulmi doonaan hadii ay ku biiraan wadamada gaashaanboorta NATO laakiin wuxuu sheegay ra'yi ururin la sameeyay todobaadkii hore inay muujinayso in shacabka Finland 76% ay taageersan yihiin in wadankooda uu ku biiro wadamada gaashaanboorta NATO halka 12% kalena ay diidan yihiin taageerada ayaa sare u sii kacday wixii ka dambeeyay markii Ruushka weerar ku qaaday dalka Ukraine Finland iyo midowgii Soviet ayaa isaga hor imid dagaalkii labaad ee dunida waxaana ciidamada dawladda Finland ay sanadihii 1994-kii iska caabiyeen duulaan dalkooda lagu doonayay in lagu qabsado dagaalkaasi kadib Finland ayaa 1000% dhulkeedii ku weeyday heshiiskii xabajoojinta waxaana ay dhexdhexaad ka noqotay dagaalkii qaboobay ee u dhaxay midowgii Soviet iyo dalalka reer galbeedka hadii Finland ay ku biirto wadamada gaashaanboorta NATO waxa laba laabmi doona xuduudaha ee gaashaanboortaasi la leedahay dawladda Ruushka Sweden waxa xuduuda lama laha Ruushka sidaas oo ay tahayna waxa laga baqanaya in wadamada gaashaanboorta NATO hadii ay ku biirto dagaal adag ay kala kulmi kareyso dawladda Ruushka maxay kula tahay adiga dan miyay ugu jirtaa labadaan dawladood inay ku biiraan wadamada gaashaanboorta NATO marka la eego hanjabaadaha isdaba jooga ah ee ka imaanaya Ruushka qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay markana hadii aan eegno Soomaaliya maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxa lagu soo dhaweeyay Cabdi Kariin Sheekh Muuse qalbi dhagax taas oo muuqanaysa soo dhaweyntiisa inay tahay arrin siyaasad ay ku geedaaman tahay Ra'iisul Wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qayre ayaa xukuumadiisa la toonsan yahay inay ka dambeysay dhibitaanka qalbi dhagax sidaas oo ay tahay Qayre maalmo ka hor wuxuu sheegay in markii dalka uu iimaanayay qasnada xukuumadda ama dawladda aanay dhaqaale ku jirin laakiin markii dalka uu ka tagay $107 million oo kaga tagay qasnada dawladda
waxa kale oo sheegay in maalmo kadib 107 milyan ku dhawaad in deyn ahaan Soomaaliya loogu yeeshay sidoo hadalka u dhigay taas oo u muuqanaysa markay inay tahay farriin siyaasadeed oo dagaal ah ayaa ra'iisul wasaaraha iminka talada haya ee qeyre xilka kala wareegay waxa uu sameeyay dagaal siyaasadeed waxana uu soo dhaweeyay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxana muuqanaysa tani inay tahay dagaal kale oo siyaasadeed oo qeyre iyo farmaajo lagu soo qaaday sidaas oo ay tahay dadka siyaasada falanqeeyay waxa kale oo ay leeyihiin waxa la joogaa waqtigii Qalbi Dhagax banaanka uu keenay lahaa cidda u gacan gelisay dawladda Ethiopia waxa kale oo soo baxay macluumaadka ah in suuragal ay tahay inuu qudbad uu ka jeediyo hoolka doorashada 15 bishan sida ayaa doorashada macluumaadkan qaybto saaragtidaada ku reeb falanqeynta